أفر لباتن دام أو ذلك لجهير قليه هل دام أو ذلك قد يمشي وح مشروع ذلك من بري لا قلبت كسر ضع قبل كأو ذل هالمشروع كسر ضع مشروع قبل كأو ذل أفر دقمو كوكو من عمر كهاره أو ذل قبل كأو ذل لورنش ديو سيلع يبك يبور ما يو يو لوك هيا هل جد أو إسكو حلا مشروع كده بيسا شكت حكومة دهاني أول كانوا قالين باقي هذا كسر بحية شعب كأو ذل يا شكتين عدال درة كعابنيان هل كهرر أو ذل حنو قنيا ما أنت أفضل واحد تبسع وحقوق دي دل كان يقشط تاب بقولي ليه إحنا كمليون سنة كيف شو كنت ربيت قصو وحولك ما ربطه مرة ربطه وزير لو كرديو مرة ربطه إن غير هبل وبيش هذا حاين قف أنت وزير لو قاعدو صح حلبان القارن كم غلي أنت حلبان وزير لو قاعدو غير أفضل لو كرديو حبيبي مسوك الناس وأنا شقتي صد صنو ضد عبور صنع أو سمري أو لها ما أنت بري بيكفي على ناس وحن أمسينا هي ما أنت هلك قدمي سمرسها سوما لنا وصعتها تكتب أول الله هذا شو وحي كم قن سبب الله حسابتهم بقى داوديال هذا وحي لتشوجا قدوميها قرب كرنيا بهير قرن يحس بيا معارض كاه وطني عبد الرشيد عبد الشام عبوح قدومي شو دوو حالاتها قبل كاود المدوي قدومي سوسو ترى يا هذرهين تتهاجن تهي أذونا قبل كاد سوين بعد الله صعتها وأنا تكتمي بل قبل كاود المحاكاة صعد قدومي شو دوو بسم الله الرحمن الرحيم إبراهيم أديك يو تي في جوان سلام يا runtii waxa weeyaan saad seegtay gobolka awdal oo deer runtii gobol weyn oo baaxadle oo gobolka Soomaalana miisaan culus kule waxa ka socotay bilihii dambeeyay buuq ayaa ka taagan buuqaas wuxuu sal ku hayaa tabasho raagtay oo ree awdal ay soo tabanayay muddadii Soomaaliland jirtay waxa isugu jirta tabashadaasi mid ree awdal ay aaminsan in xukuumadda hadda jirta ay ka hayso oo ay gacanta madaxweynaha ku jirto iyo mid si guud Soomaaliland system keyga u dhan ay kaga caawanayaan awdal oo in ognahay oo Soomaaliland meel muhiim ah ka taala free strategic waxay leedahay goobihii dalxiiska waxay leedahay macdantii waxay leedahay shidaalkii waxay leedahay badii waxay leedahay dahabkii waxay u dhameystiran oo Ilaahay u dhameystiray resource walba oo looga baahnaa gobolada qaar inay yeeshaan awdal muddo sadex sano ay tabashadeedu jirtay ee Soomaaliland jirtay oo ay soo jiitamayseba maanta waxay marsaa meer aad u sareysa madaxweynihii gobolkan ku soo jeeday Rayaale wuxuu ka mid ahaa madaxweynashii tabashadaas ree awdal markii uu xataa isagu joogay ay qabeen dad badan waxa jira aaminsan Rayaale oo 8 sano dalkan madaxweyne ka ahaa gobolkan ka soo jeeda ay dad badan yiraahaan ree awdal Rayaale 8 sano haysan dalka maxaad u baahantiin isaas aan arkaa waa dadkani intii reality joogina tabashada way qabeen oo haday noqoto gudaha iyo haday dibadda noqoto oo u jiray mucaarad weyn oo ka soo horjeeday systemka ka soo horjeeday si guud uga soo horjeeday dad aaminsan Soomaaliland dhexdeeda wax lagu socdo marka walaal Ibraahimow xaaladda horta gobolka halkaas ay maraysaa waxayna u baahan tahay xukuumad dhagala oo qalbi leh oo tabashadaas si weyn u dhageysata si weyn uga garowda wixii ay ka qabanaysana sheegta laakiin uma baahna xukuumad ree awdal qaybisa oo reer hebel hadla tira oo dhalinyartii abaabusha oo reer jilib jilib googoysa oo qolo qolo iyo reer reer inta uu qaybisa tira saxaafadda ka hadla nabadgelyada darro gobolka aan ka jirin mar walba ilaaha nabadgelyada hal difaaco sheeko saas oo xukuumad uma baahna ree awdal sa uma baahna waxa u baahan yihiin dad ka garaaba waxa ree awdal qabaan waxa u baahan yihiin xukuumad ree awdal tusta lahaanshaha Soomaaliland inay leeyihiin waxaa la rabaa xukuumad ree awdal tusta in Soomaaliland aanay iyaga ka maarmin oo Soomaaliland hormud ka yihiin dhismaheega hormud ka hayeen ilaa imi kana ay qaran kamid yihiin laakiin uma baahna xukuumad qaybisa oo reer hebel qaybisa oo ugaaskeega shaleen ogeyn cilintiisi ragii ka dambeeyay maanta ay leeyihiin ugaaskii hala keeno marka taas uma baahna waxa u baahan xukuumad qalbi wanaagsan ku qaabisha dhaga caafimaad qaban ku maqasho Cabdi Rashiid tabashada awdal baa sheegtay inay 30 sano soo taagneyd bal tabashada awdal hadda dadka aad u qayaxdo tabashada awdal ay qabtaa maxay tahay ree awdal tabashadoodu ma aha mansab iyo xil la kordhiyay iyo wasiir la kordhiyay iyo agaasimo la kordhiyay shaqaal la kordhiyay maaha ree awdal tabashada systemka guud ee Soomaaliland dhan bay wax ka tabanayaan Soomaaliland dhismaheegii ree awdal qayb muhiim ah ka qaateen dimuqraadiyadeedii qayb muhiim ah ka qaateen difaaceedii qayb muhiim ah ka qaateen miisaaniyadan iyo dakhliga dalka iyo cashuurihiisa qayb muhiim ah ka qaateen
إمك الشركة يودن بي دقالة وح لجو صوبن دقه هوس رع دقالة وكل مدي قابيه أي كسب بحشت عشرة أوضل قابيه كاستمضة أوضل كويالي هل ميل أو هوس رعدي مجد مرك لجر قابلة دخلوتن إلا هرجيسة هوس بورعدي لكن أوضل مرنا هوس ميدان رأي أوضل واحد ربان ميزانية دا بقولي لحنا مليون هي أوضل contribution ميزانية دا كسرتنا وعشرة ده بقولي لحنا مليون بسنة دول بقى عشرة هان لوجا سوق على وميزانية دا بقول كيف صدنا إلا عشان لا تكن غنس رأي أوضل واحد ربان حقوق طبع ويسمال لكم يشان وأي كم تهاي إن مشاريعها دل كسرتنا أي حقوق هلا دستور جو حد ما نقاضي وسمال لنا جودة شو جا مشاريعها إيو iyo waxa weyn khayraadka dalka in si siman loo qaybso maanta sanad imeyka waxa loo ogaaday sanadkii hore imeyka sanadkan ma hayo xogtiisa laakiin sanadkii hore 420 dhaam oo dalka laga hirgeliyay hal dhaam oo awdo laga qoday ma jiro waxa mashruuc dalka minbar ila galbeed ka socda gobolka awdo hal mashruuc ka socda ma jiro gobolka awdo 4 degmo ka koobnaa markii hore awdo gobolka awdo loo dhan jiray oo Saylac iyo Bakii iyo Boorama iyo Lughaya ah hal jid oo isku xira ma jiro بور بكي أو بور موجودة عفرتين كيلومترنا هل جد أو لامر أمشي سدس على صعنايا عفرتين كيلومتر سدس على صعنايا بور ينجح يعيد ويا ما أنت أفضل واحد تبسا وحقوق دي دلك أنا يقشطها بقولي ليه إحنا كمليون سنة كيف شو كنتربيت قص وحود جميرة طا مرة بتو وزير لو كرديو مرة بتو إن غير هبل وبيش هذا حاين قف أنت وزير لو قاعدو صحيح اللي بنا قارن كم غلي أنت اللي بنا وزير لو قاعدو غير أول لو كرديو حبوا مسكر نس وأنا شقتي أول واحد رتا حقوق لما يستلم من مدح إلا ميشو غير طا وكم تاي مشاريع دلك يعني سي سمر لو قصو سي عدالة لو قصو أسوأ واحد تبيسة أهري أول واحد تبيان سياسي هي سياسة سكحرم oo madaxtooyada iyo gobolka awdal u dhaxaysa maanta waxaan ognahay xukuumadda hadda jirta awdal waxa uga magacaaban rag masuuliyiin ah waxaan aaminsanahay oo xogna ku hayna ragga masuuliyiinta ee gobolka awdal ka magacaaban xukuumadda ka magacaaban nin maanta madaxweynaha runta u sheekara ma jiro madaxweynu waa qaldantay umada ka fariisana oran kara ma jiro umadan madaxweyne tabashadoodu sax bay tahay warkoodu cad yahay nin maanta si dhaba oo madaxweynaha hortiisa uga sheegi kara oo ognahay ma jiro taas maxay ku tusaa madaxweynuhu wuxuu jecel yahay un bay ka shaqeeyaan kama shaqeeyaan dan ree awdal ka shaqeeyaan shaqeeyaan sida darteed hadii maanta xukuumadda hadda joogta ay sii raagto waqtigeedu sii durko ree awdal way sii fogaanayaan ree awdal waxay u baahayeen sidan hore u soo sheegay xukuumad dhageysata tabashada awdal 2014kii ayay odayaal iyo gudi gobolka aqoonyahan ka socdaan waxay madaxtooyadii madaxweynaha hore siinayay gudbiyeen 82 page oo ay ku qoreen tabashada awdal ee dhabta oo ka soo bilaabmaysa xilalka ee dalka mashaariicda golayaasha wakiilada golayaasha guurtida system dhan oo isku xiran bay soo qoreen madaxweynuhu hore uu ka garaabay laakiin waxa uu ka qabtay ma jiro waad ogeydeen walaalay 2012kii doorashadii ree awdal inay bisaami qaybsigii ilaahayn hal sax xaq bay u lahayn 2015tii xeerku wuxuu dhigay doorashada 2015tii in lagu galo xildhibaanada sala saxnay laakiin doorashada kale ee golaha ay ku xigta in census la qaado oo si dhameystiran xuquuqda awdal uga maqan hadii wuxuu kordhaan loo kordhiyo laakiin si sharciyo dee cadaalad lagu qabiyo marka taasina ma dhicin ilaa imikana way taagantay marka Soomaaliya hal cadawgii leedahay cadawgoodu waxa weyn cadaalad darro cadaalad darro Soomaaliya burburinaysa caadifad baa burburinaysa waxa burburinaysa in la qaybiyo waxan burburinaysa xukuumad kolba joogta oo dadka deegaanka ay cawdeen muwaadiniinta xuquuqdu waxay cashuurta bixinaya markay cawdaan ku tilmaamaysa qarandimis weyn oo geeyay walaal laas aanad waxay ka bilaabtay weyn ognahay waxay ka bilaabtay tabasho Soomaaliland dhexdeeda tabashadii Soomaaliland dhexdeeda maanta waxay nala gaadhay in dad shisheeya iyo system shisheeya inta soo dhex gala Soomaaliland Soomaaliland iyo sool la kala fogeeyo ee gaadhay maanta awdul waxay maraysa war aan wax wada saxno hadii ay sii raagtana waxay dhali karto weyn ognahay waxay dhali kartaa waxay dhali kartaa baan weyn ognahay soolba waxa ka bilaabantay tabasho ree awdal ee tabasho ay ka dhex qabaan systemka Soomaaliland systemki Soomaaliland uu ka garaab waayay taasina waxa dhashay waxa ay maanta u joognay dhashay marka ilaahay nuguma keenay awdale laakiin waxa leenahay tabashada awdal yaani si raagin gudoomiyaha shaqada xukuumadda hadaan ay u dhagan walaalayn ee baaqiyada ka soo baxaya shacabka awdal ee aad shaqtiin cadaalad darada ka cabanayaan xalka ree awdal xun noqonaya ilaahay horta aan waxaan aaminsanahay ree awdal aqal badan kuma degdegayaan dhibaato iyaga dhexdooda ka timaada oo Soomaaliland dhexdi ku timaada laakiin soddon sano dad cabursanaa oo samreeyay oo lahaa maanta bari bay ka fiicnaanaysa
waxaan aaminsanahay maanta halkii u dhimaysay maraysa marka hadii la rabo in wax laga qabto gacanta madaxweynaha ku xirantay gacanta waxa ku xirantay qaranka bay ku xirantay Soomaalana wada socota hadigto awdal Allah hadasho wixii ka maqan si dhab ah loo xisaabtamo hadii taas ay meeshii ka bixdana deynaad erin nin xoog ku haysan kara ma jiro nin xoog ku haysta imi kara ma jiro ree awdana si dhab ah u xisaabtamayaan waxna way isweydiinayaan وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يديدة نمانيات سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيادي جزجاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو الدك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا